خرجت أس بقول كيف 40% الشهر بقولي ورقد إنه يقول سو قد بميزاني دواتن برلمان كلا بدي ساقل تستات دي سي صحيح قدون كوالا ما صعدو حقو كسوق قال برلمان كشرع كان مقع وربحنت مالية السنة مقع وأخذ هاي مركا أنكو مقع سب مهن دي سكرنا سيدا وشرعي وقو قرية هاي بوي أي وقو قرن هاي وأنا باري كرتان قدب كشنية وفرتانات فقرد دي سكوبات وربحين مالية دي باقو قرن مركا ما بارمان كاوحوي الإسلية هاي على سمر سي وربحين تتنوك عما هاي سيغتها غير أنا وزير أدقو ماكسن حساب حركة أتو قد بسين كما عدو ما لتيل غريسنو لعكتي لا استعمالي أيضا ودر أهم باقران لتيلس كي مقبنو ميزانية دينو وكورد بيست كورر بيكو ديسانتا كورر كاسي وحيو كالاقايب سمان ماذا حيك الدوان ورقد أنه يقول سو قد بي ميزاني دواتن بارلمان كاللاو دي ساقل تستات دي سي إسايح يقودون كوالله ما صعدو حقو كسوق قلي بارلمان كشرع كان انت سؤاشي يقول مقطع الله تستات دي لبا آقل صحيح يقودون كبارلمان ككومية اللو حقيقة كنا قصوا قال الشرعية وحا عنكو كوبي دونا وربحين تايدا المدام ويوضا فحصان لايدين قيبيين إن عنقود مر آدم ماذا حيادا وقوة وين حساب حركة ودنك الدخلقة ودنك خرشكة ميزانية دا وزير وحر الله مدن يال واحد جيرا سواحا بضان مركيدينكو ما سنة لدي سوى وزير هذا الكوجيدين دخلك سنة ميزانيات كي لما عضي بشي ديسمبر لبدا تنكا دخلك صحر عضي حساب حركة انكو سوق البناي قودهان وحاو قاريا اما وحاو اي تدبب بقول ايو لحيا فرطان مليان وتلمام ايسا انو يمي كورد وين أو دنك دخلك قدها سيدا الله سعودتين دخلك قدها وحين أو درسني سنة كاس إنو النقض الله ببقل إيو سيداتين إيو سدح مليان هالك دخلك صوحر وضينا ونقضي سدح بقل إيو سقالي اللباتن مليان أو دخلك كبضان لحدن مليان أو درس كسر رأي إن سنة كاس وصوحر وضي runtiina iyaduna mar kale u ah in dadaalada dakhliga iyo dardargelinta dakhligu ay runtii mala dhal yihiin si hawleena runtii ku socdaan walow wali kharashaadkeena joogtada ay aad iyo aad uga badan yihiin dakhligeena marka aad labadaba isbarbar dhigto laakiin kororka dakhligu sameynaya oo ahaa mid runtii aad u hawliya sida ka muuqata xisaab xirka buugeeda hor yaala taaso tilmaamaysa in dakhliga kordhay 125% dakhliga guduhu halka dakhliga guud ee miisaaniyadu marka aad eegto oo isugu jira dakhliga gudaha iyo dakhliga deeqaha dibadda oo isagu hoos u dhac ku jiray maadaama oo deeqihii aan filaynin sanadkaas 112% laakiin dakhliga guduhu runtii kobac weyn سمعي وبقول كي بشان يلا تنا كرسمي قا اللي قلت شان أيوه أنا ويا هيك جدا مهم كان ده كان بركة اجتماع ده خرشاتك خرشاتك سنة كامي زاني ذات كي ناسي وكل صاحب مي واتضرب بقول سجاد يلا باتن مليون أتعرف كده أنت بوقت يظهر تعالى أو يدنا تلمام إيسا يصير في عن لو مريي خرش كدولة ده ما دام وكوها سيو خرش كي كتلا جل كاها ادنا اقلاتين انا نقلنا يدنا ان خرشات كنتي لما رينا يو اي اي صور كبحنا سعادي اد وفي عن خرشات كاسي ما دحنا دا وقوة وين وقيب سنة وحكم دا سيد عادة ميزانية دينو وحيقوب بدن تها انت بدن اما دخل جينو قدوه وحاقو قلاوا مشاهراتك هذه الدولة شقالها إذا ماذا هي مسؤولين
خرج كاس بقول كيف 40% بشهر بقلي أو السعوديين تهاولها الدولة ده بقول كيف السجاري طبعا خرج أي كوب حي أولها الحين تأذي جيدا بالشدة إذا أنا بقول كيف السجاري طبعا أي قلي ما لها صا رنتي وخرج كان عريس كيس فديا وحقلاي أنا حسيت مظان سنة ميزانية ذات كحساب إركي سان سوق بينها هذا عنك هلا إنه سامالي وحى أي كوجوني ستي هنا يجادو برنامج كي وينا مدة لقصة شقيني دين عفس وبشي ديسمبر لابد أكون سد حيلة تنكي أينو حقيقي شناي إن لا ينقدر أفو دين دن أفر بليون أفر دبي شم بليون لعقة وأيضنا رنتي حساب هركو وموتشناي. marka la isbarbar dhigo culayska deymada dalka saarna ee sanadka ka dagay iyo wax soo saarka guud ee dalka oo GDP ga lagu cabiro culayskeena deynta wuxuu ka ahaa 4.6% GDP geena ama wax soo saarkeena guud asa yeeshay markii deyntaas la naga dhaafay waxa uu ku soo ururay 4% deymaha la inagu leeyahay oo ah waxyaalaha inta badan dalalka iyo hay'adaha carabtu ay inagu leeyihiin oo aan dhaafin oo ku haray bugaagteen laakiin marka la qiimeeyo heerarka lagu qiimeeyo culayska deymaha oo loo yaqaan debt distress waxa aynu nimi heer loo yaqaan sustainable oo heer ah inaynu maamuli karno oo aan culays weyn ku ahayn dhaqaalaheena guud marka la eego asay shee wali maadaama dakhligeenu kobac sameynayo oo awoodeena deyn bixintu ay aad u hooseyso taalaftigeedu culays gaara ayay ku tahay marka waxaan runtii aad iyo aad ugu dadaalnay inaan dawladdu deyn gelin sanadka aan joognay iyadoo laga shaqeyn doono in la dhiso shuruucda iyo siyaasadaha lagu maareeyo deymaha ee dalku u baahan yahay oo siyaasadii koobaad golaha wasiiradu ay ansixiyeen bishii hadda la soo dhaafay ee toddobaad mudanayaal iyo marweyn waxa aan ku soo koobayaa inta warbixinta guud ee xisaab xirka sanadkaas 2023ka laakiin waxaan rajaynayaa wixii dooda iyo faahfaahina in akhrinta labaad aynu geli doono diyaar baan u nahay wax ka soo su'aalo qabtaan horti marka ugu horeysa magaca warbixinta maaliyadda sanadka magaca waa khaldan yahay sababtu waxa weeye finance iyo accountant way kala duwan yihiin maaliyaddu waa finance waana kala shaqo xisaab xir ama accountantu waxa weeye inay record garayso lacagtii hore loo isticmaalay marka horta xeerkan warbixintan hortaala jildiga magaca ku qoran wuu khaldan yahay gudaha markaa gashana xisaab xir ayaa ku qoran intaas haddaa kaga gudbo waxaanu aaminsanahay nuxurka iyo mabaadiida guud marka la fiiriyo xisaab xirkan hortaala inaysan waafaqsanayn shuruucda noo taalla iyo sida ku cad waana sababaynayaa xisaab xirkii kan ka horreeyeyna halka waa kaga hadlay xisaab xir horti marka laga hadlayo waxaynu ognahay waxa weeye miisaaniyaddeennii hore in la caddeeyo say ku baxday yaa qaatay waqtigii intaas inay caddahay ayaa laga rabaa waxaa laga rabaa oo warbixinta marka arkadu ay ka waayeysaan haddaa nuxurka gudaha arkadaan ama mabaadideeda in la soo koobiyey miisaaniyaddii oo lasoo dhex dhigay nuxurka kharashka iyo inkamka ama dakhliga xisaab xir marka laga hadlayo koow waa in la helo wax la yidhaahdo general ledger general ledger waxa weeye wuxuu caddaynayaa waqtigii iyo xilligu kharashku baxay iyo ciddii la siiyey ayuu caddaynayaa waana laga dheehanayaa waa in la helo bangiyadii ay transactionkaru ay martay
oo bangi statement tii waan la helo income statement tii waan la helo financial statement tii inta mid kuma qorno laba mid waaye marka ariga lala wadaagno lo diri sababtoo ah hadii lo diri laha warbixintan ma aha warbixin quality-geeda ay waafaqsan tahay maxaa la yiraahdaa shuruucda marka su'aasha aan qabo waxa weeye oo wasiirka iyo tiimkiisa aan u qabo waxaynu ka warhaynaa mudane wasiir waxay leenahay system aad u wanaagsan oo ismis la yiraahdo income statement-iga ha noqoto financial statement-iga ha noqoto dhammaan waxa weeye waxaa laga helayaa iyagoo dhaatadii oo in laga helo waana adduunka waagi hore marna gacan baa lagu qori jiray marna system oo hadda warbixinta aanna siiseen maxaa diiday iloo waxa ummadda soomaaliyeed baale in systemkii tii laga soo daabaco warbixinta lagu daro haddaysan meeshaas aysan wax ku jirin kaa waa su-aal su-aasheeda labaadna waxa weeye mudanaaqyada warbixinta ku wasiirku saxeexay oo ra-iisul wasaaruhu soo saxeexay oo golaha wasiiradu soo saxeexeen oo guddoonka loo soo oo hanti dhowrka uu soo qoray oo xisaabiyaha guud uu soo qoray kulli waxaa ku qoran in la waafajiyey shuruucdii dalka iyo ku halbeegyadii maxaa la yidhaahdaa heerka caalamiga haddaa gasho nuxurka meesha ku yaallana isma leh marka baarlamaanka waxa weeye laisleeyahay ha layska marsiiyo warbixinta tano gacmaha iskaga taageen waxa kanoo xisaab xir markaan ka hadlayno ilama aha mana la dhihi karo qofkii aqoon u leh xisaab xir macnaheeda waxa weeye wuu arkayaa inay cilada khaladaadku ay badan yihiin waxaa kale oo iyaduna aan ku arko ayaan daraa hanti dhowrka guud markaad qoraalkiisa aad akhrido wuxuu yidhi warbixintiisa markuu ka hadlayay cillado ayaa suurtagala inay jiraan aan annagu aanu sheegin oo meesha ku qoran meeshii laga rabay hanti dhowr siisaba markuu warbixin qorayo waa inuu fikradda markaas guud waxa uu baaray inuu sheego waxaa la yidhaahdaa afar stage ayay maran waa in warbixintaasoo ay noqoto mid qualifyda ama mid unqualifyda ama mid significantiga waxaa la rabay intii inuu meeshii uu ku sheego kumana qorna taas marka waxay caddaynaysaa warqadda waxta hadi dhowrku uu ku dhejiyo warbixintan inaysan quality warbixin lahayn tan xisaabiyaha guud waa la mid marka waxaa rabaa mudane wasiir waxa meesha ku yaalla iyo nuxurku isma leh marka sidee baan annagu ku ansixin karnaa annagoonan helin lacagtii aan ansixinay siday ku baxday oo aana waafaqsanayn shuruucda dalka u taalla waa maadsantahay wasiir adigoo maagsan xisaab xirka aad soo gudbiseen kuma caddo ma dhiteel garaysno lacagtii la isticmaalay ayadoo wadar ah unbaa qoran dhiteeliskii ma qorno sida barojektiyadoo kaleeta horena waa u codsanay marka miisaaniyadda lasoo gudbinaayo barojektiyada halasoo eelashaan faahfaahiyo oo barojektiga meesha uu ku laga fulinaayo lacagta keliyaana loo soo qorin aan hore u dalbanay haddii miisaaniyadda marka lasoo dalbanaayo ama la keenaayo aan la caddayn karin barojektiga inuu fulaayo iyo in kale saa ku andacooteen haddee hadda xisaab xirkii barojektigan fulay oo aad soo xisaab xirteen waxaa la rabaa meelihii laga fuliyey in lasoo caddeeyo soomaaliya hadda deegaano badan ay ka kooban tahay saan ognahay annaga matalaado kala duwan aan leenahay baarlamaanka shacabkoo matalaa isteedyadoo matalaa waxaa la rabaa marka in lasoo caddeeyo oo barojekti kasta meesha uu ka fula lacagta barojektigan ee baxdo xisaab xirka meesha ay ku baxda maceel ay ku baxda ma iskuul ay ku baxda deegaankee laga fuliyey inaad soo faahfaahisiinaa codsanayna aada u maadsantii waan uga mahadcelinayaa su-aalaha iyo faallooyinka labadaba su-aasha ugu horeysa waxay qusaysaa magaca xisaabta ama xisaab xirka aan soo gudbinay oo xildhibaanku uu tilmaamay inaanay sax ahayn maadaamay warbixin maaliyadeed ku qoran tahay hase yeeshee haddaad akhrido sharciga maamulka iyo maaraynta maaliyadda dalka labada kun iyo sagaal iyo tobanka qodobkiisa shan iyo afartanaad faqraddiisa koowaad magaca uu u yaqaano xisaab xidhka waxa weeye warbixin maaliyadeed
marka annagu magac cusub ma hindisi karno sida uu sharciga ugu qoran yahay boo ay ugu qoran tahay waana baari kartaan qodobka 5 iyo 4aad faqradiisa koobaad warbixin maaliyadeed baa ku qoran dabcan ma ka qorux badnaa in xisaab xidh la ilaado waa doodan isweydiin karno laakiin waxa ino qoran ee sharciga ino ugu qoran waa taas marka taasaanu sababtaas magaca warbixinta xisaab xidhku ay u muujinaysa magaca hadda ku qoran taa intaasan ku dhaafaya danka structure ka xisaab xidhka iyo hanaanka uu dhisan yahay miisaaniyad xisaab xidhku wuxuu ka dhashaa miisaaniyadda waa inuu reflect gareeyaa ama muujiyaa ama u sawir eekaada miisaaniyaddii la ansixiyay qaab dhismeedkeedii miisaaniyaddeeduna hadii ay jiraan 4 digit baynu approve gareynaa ay ku dhisan tahay xisaab xidhka golaha loo soo gudbiyay sharcigu nafarayay inaan u soo gudbinaana waa inuu kaa waafaqsan yahay saaxiibka ay xildhibaan qalato auditor buu ahaan jiro shaqadii auditka iyo wuxuu iska kay dhex geliyay shaqadii xisaab xidhka hawlaha uu tilmaamay ee loo baahan yahay runtii waana laga rabaa waanana la weydiiyaa waana shaqada auditku runtii uu qabto warbixintiisu ay muujiso lacagaha mid waliba madaxa ay gasho iyo faahfaahinteeda waana laga dalban karaa haddii faahfaahin dheeraada loo baahdo auditorka laakiin ta aanu soo gudbinna waxay waafaqsan tahay miisaaniyadda la ansixiyey iyo muuqaalkeeda iyo haykalkeeda guud waxaa kaloo laga hadlay mashaariic iyo arrimaha kale kama muuqdaan iyadana waxaan kaga jawaabayaa miisaaniyaddeennu miisaaniyadaha siyaabo kala duwan baa dunidu u diyaarisaa oo dalalku modelis bay kala leeyihin miisaaniyaddeennu waa code based koodhar bay ku dhisan tahay koodharkaasi waxay u kala qaybsamaan madaxyo kala duwan agab iyo adeeg mushaharaad waxyaala saasa koodharkaas program kuma dhisna miisaaniyaddeennu maalinta ay miisaaniyaddeennu u guurto in brogram lagu dhiso ayay faahfaahinta aad rabtaan ee mashaariicda iyo kuwa yeelan kartaa laakiin hadda waxay waafaqsan tahay sida miisaaniyaddeennu u dhisan tahay iyo koodharkeeda haddaad akhridaan madax kasta sidii miisaaniyadda loo ansixiyey bay ayay u dhisan tahay mushaaraadka imisaa ku baxay raasamaalka imisaa ku baxay agab iyo adeeg imisaa ku baxay madaxyadaasay ku dhisan tahay mashaariicduna madaxyadaasay ku dhex jiraan oo ay ka mid yihiin haddii si specifica cid ugu baahan tahay in meel gaara waxna laga weydiiyo taasi waana laga warsan karaa waana laga codsan karaa laakiin qaab dhismeedka hadda aynu u diyaarino ma waafaqsana marka waxaanu isku daynay inaanu waafaqno sidaad miisaaniyadda u ansixisaan inaanu usoo dhisno xisaab xidhkana aad iyo aad ba u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu